muddooyinkii ugu dambeeyay waxa muran dhinaca doorashada uu dhex yaalay saddexda xisbi qaran ee Soomaaliland. Madaxweynaha ayaa waxa uu golaha guurtida Soomaaliland u gudbiyay warqad uu kaga codsanayo muddo kordhin in loo sameeyo golaha wakiilada Soomaaliland. Haddaba waxa maanta saddexda xisbi qaran la kulmay guddidii loo xisaaray muddo kordhinta loo sameynayo mudanayaasha aqalka golaha wakiilada ee Soomaaliland, waxaana markii uu kulankaasi soo dhammaaday afaafka hore ee baarlamaanka Soomaaliland kula hadlay Cabdicasiis Maxamed Somaale oo ka mid ah saraakiisha sasre ee xisbiga muxaafadka ee kulmiye, isagoo ka hadlaya ayaa waxa hadaladiisii ka mid ahaa raayiga iyo talada xisbi walba gaartiisa ee waxaanu ka qabno doorashada golaha wakiilada ee xilliga ku habboonta in la qabto. Anagu xisbiga kulmiye haddaanu nahay ee waxaanu diideen runtii talada iyo fikradda iyo go-aanka anagu aan xisbi ahaan qabno muddo badan aad miidiyaha ka maqlayseen ee ah doorashada golaha wakiiladu aad bay inoogu muddo dhaaftay, waanay jiitantay, in badanna dib baa loo dhigay sababo ay yeelatayba ama sababayba inaanay 2019 iminka aan ku jirro aanay dhaafin xilligaa lagu qabto ayaa xisbiga go-aankiisu runtu yahay. Xisbiga kulmiye go-aankaygu yahay, taladaas ayaanu u sheegnay golaha guurtida. Aanu nidhi xisbi ahaan go-aankayagu waxa weeye in doorashada golaha wakiilada 2019 hadda aan ku jirto dabayaaqadiisa aanay nala dhaafin, taasi oo dalkeenna u dana, taa oo adduunyada indhaha inagu haysaa ee arkaysa inay doorashooyinkoodu muddo badan dib u dhaceen ay aad iyo aad iyo aad inoogu waaninayaan, tala inagu siinayaan doorashadaas inaanay sanadka inala dhaafin. Marka runtii go-aankaasoo anagu xisbi ahaan kaanu qabnay ah saddexda xisbi qaran go-aan aanu isla qaadanayna ahaa markii aanu aragnay inaan March 2019 doorashadu xilligii loogu talagalay ay dhaafayso oy dib uga dhacayso inaynaan dhaafin 19-ka ee aynu ku hayno 2019-ka 2019-ka aynayna dhaafin akhirkeeda. Marka golaha guurtida oo runtii ah golaha leh markay doorashadu waqtigeeda dhici weydo cidda taladeeda leh ee go-aanka dambe loo geeyo iyagu markaa muddada ay doorashadu ku la qabanayo go-aamiya iyagoo eegaya duruufaha dalku ku jiro iyo komishanku sida wax u qaban kara iyo xisbiyada taladoodaba eegaya ay go-aan qaataan. Waxaanu runtii u keenay taladii iyo go-aankii xisbi ahaan, annagu waanu u arkaynay in dalka dantiisa ay ku jirto wanaagiisu oo ah in doorashada muddadeeda aanay 19-ka dhaafin golaha guurtidu. Haddii warqadii madaxweynuhu u soo qoray oo uli ka go-aan qaata wixii aad xaqiiqo ku leedihiin go-aanka xisbigayagu inuu yahay inaan doorashadaas 2019-ka aanay dhaafin. Marka runtii taasi wax naga weydiiyeen golaha guurtidu, intaasaanu u sheegnay miidiyahana intaasu maanu u sheegaynaa in go-aanka xisbiga kulmiye uu yahay doorashadaas aad bay inoogu soo jiitantay inaanay xilligaa inala dhaafin 2019-ka inagoo gacmaha haysaysanna aynu qabsanno oonu qabanno oo aynu ilaahay intaan la kaashanno. Adduunyadana mataqaana waxay nooga baahan nahay iyo waxay inagala qayb qaadan karayaan aynu weydiisano inagoo gacmaha haysasana runtii doorashadaas waqtigeeda ku qabanno 2019 guurtida. Markaa waxaanu ka codsanay maadaama ay go-aanka ugu dambeeyay iyagu leeyihiin sharciyan inay go-aanka tixgeliyaan oy ku tixgeliyaan rabitaanka shacbigeenna, rabitaanka xisaabta qaranka, rabitaanka xukuumadda ay ku tixgeliyaan oo intuba odhanayo ama uu yahay inaan 19-ka doorashadaas aan aad iyo aad baad u mahadsantay. Ee golaha deegaanku waa runtii isaga laftiisu uu muddo dhaafay waa run, laakiin markaad eegto hawsha golaha guurtidu sharcigeenna iyo say ugu qoran tahay dastuurkeenna ama xeerarkeenna ugu qoran tahay oo ka duwan yahay golaha deegaanku ka duwan yahay. Waxaanu saqabnaa isaga laftiisa yani in si degdega loo qabto, waayo golaha laftiisuna waa gole isaguna waqtigii loogu talagalay runtii dhaafay. Doorashooyinkuna runtii inay qabsoomaan dambay dalka iyo dadkaba u tahayo kuraasta haddii lagu fadhiyo inuu laga kici waayo ciibtooda badata runtii. Marka in isbedel yimaado golayaasha doorasha timaado golayaasha joogaana golo walba isagaa jecel in golo kale oo la doortay uu bedelo runtii. Inaan 2019-ka doorashadu haynoo dhacdan idhaahdo inuu ku heshiinaa heshiiska madaxiisa ah ayaa guusha ah, sida taa looga heshiiya kuwa kalena looga heshiinaya. Wixii dadku ay si wanaagsan uga wada hadlaanna laysku ma diido. Waad ogeydeen 2015
golaha maanta jooga oo anigu aan ka mid ahaa xilligii doorashadiisu ay qabsoomaysay haddaad xasuusan tihiin duruufaha maanta ee la duruufo ka adag baa yaalay waxaan xasuusanahay labadii gole xilligaa joogay golihii guurtay golihii wakiiladu ee xilligaa joogayba doorashadii 2005kii wakiiladu ma qabsoomi kartay ku asixiyeen tuuse madaxweynihii xilligaa joogay maxkamaddu gudbiyey doorashadii 2005kii wakiiladuna sidii bay ku dhacday gole la doortayna ku yimid go'aamadii kuwa la mid ah loo baahan yahay doorashadan way qabsoomaysaa ilaahay idamkii waana wax kasta oo dhexdeena yaalla waa laga heshiinayaa hadday tahay sami qaybsi hadday tahay wax walba marka saa la wada fadhiisteen runtu ay timaado in laga heshiiyo marka anagu waxaan qabaa oo xisbi ahaan aanu qabnaa waxalaaliyo waxaa ku gadaaman hawl ee doorashada ku gadaamanba waxaynu wax ka qaban karay inuu yahay waa markay qalbigeena ka timaada inaan wax ka qaban xamse jaamac xuseen xamse awowo star tv hargeysa.